السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ديال حلقاني وحرنت دحي سيينة وحاد نوغا برتين إنا هبين كستا أو تلادا داوتان برنامجكا دود يدلوع دا أهلابا برنامجكا وحاان إدن كسو عسونا مدح سرسري أو كترسن سياسيين تا سومالي دا يولي با قودهان دوني دا إنا غو كفلان قينا كل بحال دا تاغن برنامجكينا ماانتا أيا وحاان كو إيغينا رمها لحريرا maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba guud ahaan dalka Soomaaliya barnaamijka waxa ay ugu martiya Dr. Maxamed Ibrahim oo ah siyaasi ragcada ah kana tirsan ama ba ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba Abdul Bari Abdisalaan oo asagu ah gudoomiyaha jaaliyada koonfur galbeed Soomaaliya soo dhawaada waata hagaag daawadayaal barnaamijkeena ayaan maanta guud ahaan ba ku falanqayn doonaa ama ku qaada dhigayna arimaha la xiriira koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba siyaasada aan ku bilaabo Abdul aan ku bilaabo Dr. Ibrahim Dr. Ibrahim bal Dr. Maxamed aan dhaho afwan Dr. Maxamed Ibrahim waxaad naga warantaa bal siyaasada guud ee Soomaaliya haatan waxyaabo badan maalmahan shir ayaa garow calaamisaar ba ka socday siyaasada kala gidisan bal ka waran guud ahaan jawiga Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim runtii jawiga Soomaaliya waxaa la galayaa xilli campaign ama olole doorasho inuu 2019kii ayaa lugta la galiyay siyaasada la socota 2020kan wadanka waxaa ka dhici doona doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha taa darteed already waxaa bilaabatay saasaantii campaign-kii iyo ololihii doorashada marka meesha la yiraahdo Garoowe ama Puntland arintii maalin dhaweyd ka dhacday xalimasaarkii madaxweyne Dani runtii waxay ahayd talaabo wanaagsan waxay arin aad u qurux badan waxay muujinaysaa Soomaalidu inay biseyl gaartay gaar ahaan dadka Puntland waxay muujiyeen karti waxay muujiyeen maaragtay dadnimo waxay isu keeneen Soomaalidii ama maxay ahayd qaybihii Soomaalida intooda badan oo xataa dadkii maxay ahayd meesha isugu tagay dad mucaarad isku ahay dad muxaafid isku ahay way ahaayeen intaas ayay kulmiyeen meel isugu geeyeen marka doorashada meesha ka dhacdayna waxay ahayd doorasho aad u qurux badan calaamisaarka meesha ka dhacay wuxuu ahaa calaamisaar aad u qurux badan waanu hambalyeen inaan reer Puntland waata aan siino gudoomiyaha jaaliyada ma sha Allah waxa uu maxaa jiray sidii hadda Dr. Ibrahim Maxamed Ibrahim Bilal uu sheegay guud ahaan Soomaaliya waxa uu xaaladda hadda marxaladda oo kulli kala jijiidisha xisbiyadii iyo maxaa la jiray iyo maamul goboleedyadii xogaa xurgufyo badan oo ayada iyo dawladda dhex ka dhaxeysay ala ay xal waxay nasiib u yeelatay in nimankii muddo badan is arki waayay janis isu waayay inay macnaha cala masaarkii oo walaalkeen Saciid Dani oo maxaa la jiray xafladii cala masaarkiisa isaga iyo madaxweynku xigeenkiisa ay ku kulmaan marka fursad fiican bay u ahayd in meeshaasi ay ka faa'iidaystaan ku raaciye waxaan ogsoonahay waxaa tahay gudoomiyaha jaaliyada koonfur galbeed Soomaaliya bal waxaad naga warbixisaa maxay ku kala duwanaayeen doorashadii ka dhacday Puntland iyo midii ka dhacday koonfur galbeed Soomaaliya maadaama aad tahay gudoomiyaha jaaliyada ee Kenya maasha Allah fikrad aad wanaagsan way su'aashaas waxa way maxaa la jiray hadii aan aragtideyda ka dhiibto waxa way koonfur galbeed maamulkii ugu horeeyay oo dawladdii federaalka maxaa la jiray loo igmaday in ay maamul koonfur galbeed waqtigii oo doorashada ugu horeysa maamul goboleedyada hadda oo siday waqtigii ay maamulka qabteen inta u dhaxeysa maamulka ugu horeysay oo lagu tijaabiyay inay macnaha dhexdhexaad ka ahaadaan hase ahaatee waxa weeye arintaas waxaad moodaa in ay dawladda federaalka xoogaa maxaa la jiray ay fashilad ka dhacay oo maxaa la jiray alaayey hal maamul goboleedyadii oo shacabka in loo dhaweeyo oo deegaankii ayaga fikirkoodii ayahood rabitaankooda ayaga ayay macnaha kasoo turjumaan la rabay dawladdii ba faragelisay si maxaa la jiray aad macnaha aanan wanaagsanayn bay ula dhaqantay tan maamulka maxaa la jiray Puntland ayadana maamul oo soo jiray oo maamul muddo badan u dhah calaayaha 20 jir sidee buu ahaa maamulkii waxa waaye
waxay diideen in la farageliyo dawladda dhaxasiib ay farageliyo waa diideen marka si qurux badan oo sharaf badan oo shacabka rabitaankiisa ayaa laga soo baxay tan kalena waxa waaye maxaa la jiray alaacyaal jariimo iyo dembi oo maxaa la jiray alaacyaal waa tahay maxaa la jiray waxaa laga galay shacabkii iyo macnaha iyo siyaasiyiintii ayaa jariimo laga galay tan ma qofur galbeed ma dhihi karin doorasho waay waa tahay waxaan siinaynaa cabdulbaari sida la ogsoon yahay waxaad ahayd chief campaigna ama ololihii doorashadii ka dhacday baydhabo mid ka mid ah musharaxiintii u tartamayay madaxtinimada saaxiibka wuxuu ku tilmaamay in doorashadaasi aysan ahayn mid hufan adigu maadaama musharaxiinta mid ka mid ah aad u campaign garanaysay siday kuula muuqatay wixii ka dhacay meeshaasi waa su-aal fiican runtii koonfur galbeed soomaaliya way ahayd inay doorasho ka dhacdo oo waxaa lagu waday 17 November inay doorasho dhacdo waxaa la isu diyaariyay inay halkaa doorasho ka dhacdo laakiin nasiib darro halkaasi doorasho kamaysan dhicin waxaa dhacay wax lala yaabaa ka dhacay dowladdii federaalka gaar ahaan madaxdii ugu sarreysay waxay ula tageen halkaasi faragelin qaawan oo aan geed loogu gaban haddaan tusaale ku siiyo doorashada waxay ahayd inay 17 November ay dhacdo saddex jeer ayaa dib loo dhigay mar walba dib loo dhigay in ujeeddaa laga lahaa waa tahay xitaa waxaan ogsoonahay waqtigii ay qabsoontay in naftirkeeda dib dadka qaar codsadeen in loo dhigo balse ay guddigii doorashooyinka ay dhaheen waqtigan ma dhaafayso marka dib dhacaasi oo kaliya maxaad ku salaynaysaa iyo weliba waxyaabaha keenay in dib loo dhigo iyo faragelinta dowladda aad sheegtay dibdhacaasi wuxuu ahaa doorashada inay dhacday ahayd marka dowladda federaalka musharax ayuu wadatay gaar ahaan dowladda madaxweynaha waa ku musharax ayuu watay waa maaragtay musharaxna hadda meesha kusoo magacaabeen ayay wateen marka mar walba marka waxay dareemayaan inuusan soo bixi karin jawiga markay qiimayaan waxa usoo baxaysay musharaxooda in laga awood badan yahay oo musharaxa kale oo shacabka ay wataan oo shamukhtaar inuu ka awood badan yahay ka taageero badan yahay ka galaangal badan yahay saas darteed doorashada dib ay u dhigaayeen iyagoo soo maraya guddiga doorashada waa tahay waad iyo mar labaad mar saddexaad dib dhigeen markii dambena waxay adeegsadeen bacidooda etoobiya musharaxii dhana ayaa la afduubay arintaasi afduubka haddii aan isdultaagno intaanan ku celinin dr maxamed cabdulbaari cafwan waxaa ka dhalatay xitaa in safiirkii soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay la eriyo xiritaankii musharaxaasi mukhtaar roobow almansuur wadaadkan siyaasadda dhinac kale ayuu kaga jiray balse inuu usoo tartamo deegaankaasi xilli uu khudba jeedinayay wuxuu sheegay in shacabka ay ka imaatay haddii ay shacabku ay ku kalifeen inuu usoo istaago oo wax u qabto dowladdu faragelinta ay ku samaysay loo xiray ninkaasi maxay ku salaysnayd su-aal fiican waaye tusaale maaragtay arrinta ku saabsan doorashada iyo sheekh mukhtaar isoo sharaxidiisa waxay u baahan tahay waqti dheer haddaan u sharaxo matalan sheekh mukhtaar dowladda federaalka ayuu la joogay muddo hal sano iyo todoba bilood laba sano ku dhow wuxuu go-aansaday shacabkii ayaa waxay go-aansadeen maadaama koonfur galbeed soomaaliya meesha ugu dhibka badan weyaan waa meesha shabaab iska soo abaabulaan meesha dhulka intiisa badan dhulka miyiga ah fog waxaa gacanta ku haya shabaaba gacanta ku haya marka dadkii deegaanka culays badan ay dareemayaan magaalooyinkii kala xiran dadkiibaa xiran dhibaataa jirta marka dadkii waxay go-aansadeen inay dhibkan ka baxaan culimmadii ganacsatadii siyaasiyiintii wasiiradii xildhibaanadii sanatoradii deegaanada iska soo jeeday ayaa waxay iskugu tageen sheemukhtaar kana codsadeen inuu soo sharxo marka iyagoo arkayay maslaxad in dhibka maanta meesha jira ninka xallin kara inuu isaga yahay ficlan sheekha markii hore wuu ka cudur daartay laakiin marka da markii laisugu tegay wuu ogolaaday markuu baydhabo tagayna waad orogtay kolley sidii loo soo dhaweeyey malaayiin dadaa usoo baxay aad baa loo soo dhaweeyey yacnii maxay ahaytay wuxuu la kulmay qalbi furan dadka qalbigoodii ayuu helay marka arrintaasi marka dowladdii federaalka madaxda ugu sarreysay ninkay iyo qofkay wateen waxaa u muuqatay meesha inaysan ka soo baxaynin marka qorshe waxaa jiray oo dowladdu ay wadatay puntland hadda waaba iska diidayba oo nooma imaan kartaan iska yidhahdeen waa tahay ayagii madaxdii wasiirada iyo qaarkood xukuumadda iska diiday waxay u diideen waxay ahayd koonfur galbeed waxay ku dhacay arkeen koonfur galbeed waxaa lagu sameeyay faragelin aan caadi ahayn ciidamaa la geeyey baabuur bullet proofa la geeyey lacagaa la geeyey wasiiradii dowladda federaalka ayaa nin musharaxa intay u tageen caleemasaarkiisa ay ka khudbeeyeen waxyaablaha ka dhacay marka meesha doorasho kama dhicine
نن أن العاشق سنة أو ملاحظة وصل يسدود عاشق سنين أيام ماشل في الحوق لغص وصاري المشرح يدك في بين أو يتاجر سنين حوال الأفضوب ترى هذا الأفضوب كاسو كجرا وعيد يا جنب يتوبي أنا هي لو أديك سد وأنا نصيب درب وأنت مشك العدل وقتها أنسي عبد الباري واد مغليسا سدو كده واشي دكتور محمد دورشدي ويد عدي وأنا لصوت أفي بس تتك قار سيدي نوكالي سياسة دكا فلانقودا ويقبان فكر كاسي إني دولد فرقلسي دولد سو حق أمالها مدام مامل كويه مامل صوماليات سلمر كان أي مدح أتهاي دور الشدن إن أي كتاليس سيدي حق أما با خوفن وعدالة إنو دعضو أيضا ودك استبهو مرتين الله بسم الله نرت أرين تاسيل لما ليه كرمانت وحوى وحي بيدوك الدعي دورشة أو محل جري على أي عالب والشدة أي كوكا نعسنت هاي وين لما ليه كرم سببتو أي دورشة وحوى محل جري وحي كتي ماذا سيدة دبا ديغانكا وحوى يجوح ديغانكا حلباندي ديغانكا أيا دورتي حلباندي ديغانكا وحي كتر جمع جوح ددوينها مركي لونلون كسياسة السعودي على أي حال مشرحين إلا إيو اللح مشرح إياه اسكو صوهرتي لحظي مشرح مشرح عقوقي ما هبضنا أو محل جري على أي حال أو نسامين تبضنا لها بقول إلا باتن حلبان أو محل جري إنت حفلات سوقي ما دينا وعدكو كلمرتين على أي حال بغير الشروط إني معناها محل جري أي كود دورنا يان محل جري أيغو أقولي وانت ديارة لغوهري أو بيضو حمر لقيي وطير اللي بديجي وماشا سنغال وصوصي هبل دورته أو محل جري مشاهدات كيني شمكونا لحكونا كده جينا سيدا واحد بينا ما هينو إن دولدو أي كاش أما بلعاكو بحسي بلسي أدوكم واحد يسا عدي ما شيقي إن دولدو أي لعاكو بحسي إن شخصي أي بارلمانكو سو دورتان أريد هاسي وحوا إن غالها سي فيسبوك قالو سو قلي أيابا سعوتي حلوانا ديو محل جري شمكونا دور العقل وقيا بناي وطول دور بنا أي كده عدي أريد هاسي حقيق لدواهينا وحواي محل جري إفلان سياسي وحواي محل جري على أيام ميديا هذا أباين وسين كرنا أنت هسي حقيقة أقول عليه مركا أيقو سلاس اللي يهري لسوع اللي مجرين أدوية وحواي محل جري حلبانا انت اللي رفته ومحل جري ربيتان أو شحال مشرح درتيس ديارة لو ساري أو هوتيل اللي تجيناي أو هوتيل كي أول موسوين كي سدح بقوله دور اللي تجيناي حلبان مامول قبلت مامول قبلت أبيان كادا حدلو ربيتان كشعب كأي كشقيان مركز كدب إن أي معناها بروكو أو هير عالمي أي أصول درت الدولة الفدرالية ماذا حد أوصل رئيس وحصح إما عرداس سيد الأوكسوني هاي مقدشة وعاصمة دالكا ما واحدنا ما هكسعدان أما هنقدان كوح اللبان هذا أما ما ملقوا ولا جدا دولة مركز تلاقوا بهاتو ويسووا عداوين أي مدان مقدشة عرداسي هدي وحي طلب بحنا أي أصول شيء دسي سلام مركانا ليسووا عي dina aan kale dadku ay u dhigeen in la sameeyay arin ninjaleysi iyo siyaasi hebel hadaan ka talawno waxaan soo nahay doorashada in ay doortaan xildhibaanada xildhibaanada shacab ay ku imaadeen oo waxa soo doortay si kal sidad bandoorashadii ahayd odayaashi dhaqanki dad ka turjumaya shacabka ay keenin ayagana waxay soo doorteen madaxweyne malees dhigi kara haba jiraan inay dhaceen qaladaad balse si sax ah oo cadaalad ay dhacday ma sha Allah arintaas waxa way maxal jiray xaqiiqdeeda markaan kala hadlo waxa way maxal jiray dawladda markii ay doorashadaan waxay dastuurku wuxuu siinaya ayaga inay gorjoogo ka ahato wasiirkeeda arrimaha gudaha loo soo diro wasiirka arrimaha gudaha waxa fasilita dhaqaale ah macnaha gudiga doorashooyinka intaas inay ka saacideyso laakiin inay macnaha xilwaano oo waqti oo campaign lagu jiro oo musharaxiintii maalin walba maxaa la jiray in walba xaflad u dhiganay u khudbeenay in diyaar la soo saaro waxa way maxaa la jiray taas dawladda waxa way maxaa la jiray wax heerki iyo qaanuunka oo dastuurku u degsan wax ka baxsan ayay ahayd marka sida darteed waxa way maxaa la jiray doorashadan oo koonfur galbeed mid dhici sawday oo maxaa la jiray hal shakhsi oo maxaa la jiray dawladda ay wadatay ala ay hal xilwaanadii iyo wixii oo dhanba maxaa la jiray si kasta ha ku dhacdo ala ay hal in farta loogu fiiqay oo akeed ولين وحوي شعب كانوا كم قرع سنة على أيها العرين تاسي ولا هذا الدير وحي لقى قال كبعد وحي صوب حماهن واحد ورش صحي عن ليه كرنا ماله هذا وقتهاي سجونيا وحندي رد أساري دونا لنا عمانكا قبل كاسي يقولي بوقت جاي دورش دعيسي مركي النبض لجهد ليه دتكو واحدة هن نبض الناس اللي ولا يقولي بسوق أنتو كعبرة
deegaanka ee koonfur galbeed Soomaaliya xaaladiisa amaanka inkastoo su'aashaasi toos ay ku qusaynin balse war baad ka haysaa ee maxaa lagu tilmaami karaa haatan ee koonfur galbeed ee Soomaaliya ee amaanka ka jiraahi ee waxaan ku tilmaami karnaa inuu aad u liito amaan aad u liita ka jira magaalooyinka koonfurta Soomaaliya koonfur galbeed Soomaaliya ee magaalooyin badan oo kamid waxa maamula shabaab ayaa maamula magaalooyinka isla maamulina go'doonay kiriyeen oo afarta jihay ka fadhiyaan marka meeshaas waxa weeyaan waxa muuqanayso amni xumo xoog leh ka jirta oo midna magaalada Afgooye magaalada Baydhabo magaalada Walaweyn magaalada Buurhakaba magaalada Baartay Baraawe magaalada Maartay Qoryooley kulli magaalooyinka koonfur galbeed ka kooban tahay taaso kulli waa magaalo ama go'doonsan ama magaalo shabaab haystaan sababta marka dadka reer koonfur galbeed sanadkan isugu diyaariyeen ee deegaanada dalka dariska oo Ethiopia oo kalena gobolka way ku sugan yihiin way ku way joogan ee gobolka Bay iyo Bakool waxa jooga ee Ethiopia gobolka Shabeelada Hoose waxa jooga ciidamada kale oo Uganda jooga marka ee waxa weeyaan dadka sanadkan reer koonfur galbeed waxa ka go'nay doorashada inay soo saaraan rajul ama qof amni wax ka qaban kara sababtaas way sababta shacabka een loogu magacaabay Muxtar Robo inuu yahay hoggaamiyaha shacabka dad badan ay ka dhaxgalay maadaama uu ka tirsanaa een horan ama dowladdu ka soo horjeeday oo shacab ka tirsanaa ee sida dadku u aaminayaan in uu haatan ka hortago oo la dagaalamayagi een hoggaamiyaha shacabka Sheikh Muxtar een waan kugu daray waxaan ogsoonahay xisbiga uu gudoomiyaha ka yahay amni iyo cadaalad inaad ka tirsan tahay isla markaana aad si dhow uga warheysa xaaladiisa doorashadii way dhacday balse xilliga campaign-ki inuu amaanka iyo waxyaabo badan wax ka bedeli ayaa uu ku campaign gareenay arintaasi bal hadaad noo faafaysid Sheikh Muxtar wuxuu ahaa Sheikh Muxtar Rowo een hoggaamiyaha shacabka een hoggaamiyaha xisbiga amniga cadaaladda wuxuu ahaa een musharax dadka ay u yeerteen sababta loo yeertaan fuu sheegay shacabka ayaga u yartay oo taaday ku sheegay ama kasoo bilow xubnaha dawladda wasiirada xildhibaanada ganacsatada culimada dadku waxay yiraahdeen soo sharax asoo diyaar u ah sababta soo sharax loo lahaa waxay ahayd waxa la dareemay inuu dibkan maanta taagan oo wax ka qaban karo een markii uu soo sharaxay uu aqbalayna malaayiin dad oo soo baxay waa ogeeyay telefishinada caalamka oo laga daawanay marka een Sheikh Muxtar een marka la leeyahay maxay ahayd tan soo sharaxi kara Muxtar uu soo sharxi karaa balse dowladda xilligii waxay warqaday soo saartay qabashadiisii waxa ayna sheegeen heshiisadii ay la gashay inuu ka baxay oo uu sameystay ciidamo iyo waliba uu qalqal gelinayo amanka warkaasi waa war barbagaana waxba ka jirin weey qolyahan maartay oo rabeeni doorashada inqilaabaan oo reer koonfur galbeed inqilaabay warkoodii warkaasi war sax ma aha warka waxa weeye sheekha ciidamo uu gaar u leeyahay ma jiraan ciidamada markuu bay dhawaa joogay ciidanka sheekha ilaalinayay oo la socday oo amaanka sugay ciidamada deegaanka oo ka tirsan militariga ama booliska ama nabad sugidda ciidamada dalka joogay ahay abaga maxay ahayd ayaa ilaalinayay dadka qaar siyaabo kale geedisan qabashadiisi aan ka dhaxgalo waxa dhacday dad badan ayaa ku dhintay waqtiga qabashadiisi oo shacab ayaa wax ku waxyeelay leeyobay dhibaatadaasi dawladdu waxa ay raaligelin ka bixisay isla markaana ay sheegtay in aysan si ula jeeda ahayn balse ay ammaanka dalka iyo dadweynaha iyo wixii qalqal gelinaya ay ka dadaalaysay xaggee ku dambeeyeen dadkii xaqoodii dhamaaday meeshaasi shacabka markii hoggaamiyaha shacabka Musharax Sheikh Muxtar ay ciidamada Itoobiya afduubteen malaayiin dad isku soo baxay dadkii markay isku soo baxeen ayagoo ka xun waxa dhacay si nabadgelyo u banaan baxay ayaa waxaa loo soo baxsaday taangiyadii waaweynaa Itoobiya waxaa la soo ciidamadii booliskii oo meesha joogay ayaa weerar ku soo qaaday shacabkii halkaa waxaa ku dhintay 15 qof oo shacaba oo rayid ayaa meesha lagu dilay waxaa ogsoonahay mid ka mid ah xildhibaanadii sidoo kale inuu ka mid ahaa in xildhibaanada koonfur galbeed ka mid ah meesha lagu dilay waxa musiiba meesha ka dhacday genocide runtii meesha ka dhacay waxa sameeyay marka waxa la rabaa dawladda raaligelin ka bixisaa kama aysan bixin bal way ku sii madax adeegayaan maartay maalmood markuu farmaajo u tagay Baydhabo wuxuu yidhi doorasho fiican ah meesha doorasho xalaal ah dhacday wax doorasho meesha kamaba dhicin adduunkii oo dhan og hata beesha caalamka kama qayb gelin caalamsaarkii kama qayb gelin korjoogi ma aysan lahayn cid tagtay ma jirto meesha doorashada inse ka dhicin adduunku dhan laga ogeyay nin lasoo magacaabay oo la rabo 2020 xildhibaanada soo bixi doona inuu asaga u salagti garay usoo saaro codka dadkii farmaajo codka siin lahaa inuu soo saaro loogu talagalay ayaa meesha la keensaday waa tahay cabdulbaari aan siino
سيغونيا markii aan u fiirno dhacdadii ka dhacday waqtigii doorashadii qaramada midoobay oo kale safiirkeedii ayaa warqad ka soo saaray oo dawladda codsaday dhowr jeer wasiirka dibadda u diray in faahfaahin ay ka bixiyaan sidii wax u dhaceen dawladduna waxay ku jawaabtay inay erido ergeygii u fadhiyay Soomaaliya ee qaramada midoobay talaabadaas dawladda ay qaaday sidii kuula muuqatay wallahi horta waxa way maxaa la jiray markaan xogay diyaar dib u noqdo dawladda oo federaalka systemka ay ku timid waxay ahayd afar bilood iyo bar oo maxaa la jiray alaa iyo hal nadaab oo maxaa dhahay qaramada midoobay iyo beesha caalamka muddo badan ay soo dhiraan dhirinayeen hadba waxa way maxaa la jiray dawladnimadii heer maalinba heer ay soo maraysay alaa iyo hal dawlad oo nabadgelyada wax ka qabato waqtigii sheekh shariif ayaa ugu horeysay sheekh shariif ayaa maxaa la jiray dhabka ahayd waddanka in la dejiyo nidaamna oo ku yimaado beesha caalamkan ay ku garwaaqsatay intii oo maxaa la jiray maamulka uu hayay wixii ka dambeeya waxay ahayd beesha caalamku maxaa la jiray alaa iyo hal korka maamulaysa iyo dawlad federaal ahoo sax ee oo maxaa la jiray alaa iyo hal soomaaliya in loo ogolaaday kabacdina waxa waaye maxaa la jiray raggii madaxda ugu sarreysa maalinba waxa waaye mixii oo maxaa la jiray waqtigii sheekh shariif kor loo qaaday in ay maalinba maxaa la jiray hoos u dhac ama amniga uu yimaado ayay ahayd beesha caalamkana waxa waaye mar waliba united nationka waxa waaye dhaqaalaha soomaaliya hadda maanta waqti cashuure iyo maxaa la jiray dekeda ay isku filan tahay oo dhaqaale ay kusoo arugsato male beesha caalamka waxa waaye waxaa mas-uul ugu ahayd qaramada midoobay wakiilka u joogo maamulka hadda ugu sarreeya qaramada midoobay waxa waaye maxaa la jiray kaalintii ay u haysay ayagoon ka fikirin oo maxaa la jiray alaa iyo hal genocide-kii oo baydhabo ka dhacay waxa waaye maxaa la jiray alaa iyo hal waxaan nabadgelyadii ayagaa macnaha waqti geliyey juhdi geliyey dhaqaale geliyey beesha caalamka ayaa dhaqaale geliyey maanta inay macnaha wax dib u noqonayaan markay aragtay oo wixii khaladaad ee dhacay in la saxo dawladdii ay macnaha wasiirkeeda amniga maxaa la jiray warqad la siiyey alaa iyo hal dawladdii meesha ay la fadhiisato wixii khaladaad ee dhacay ay ka wada heshay la rabo alaa iyo hal non grata oo maxaa la jiray warqad oo maxaa la jiray aan ahayn in wakiil qaramada midoobay loo waan soo laaban doonaa sfir oo maxaa la jiray dawlada kale waa lasoo saari karaa laakiin qaramada midoobay weligeed maxaa la jiray alaa shuruucda caalamka adduunka u degsan kama jirto in oo warqad oo non grata lasoo saara waxa waaye xaq ma olah marka waxaasoo dhan fudeedka oo maxaa la jiray ragga maanta maamulka ugu sarreeya alaa iyo hal oo maxaa la jiray dalkii ay dib ugu celinayaan ayay ka mid tahay waa tahay wasiirka amaba difaaca ingiriiska ama uk ayaa wuxuu ka degay hargeysa waqti ku dhow xilliga u n ka amaba safiirkii gaarka ahe soomaaliya laga eriyey koonfurta ama guud ahaan dalka soomaaliya dadka qaar waxay dhaheen waa jawaab oo caalamku u diraya soomaaliya arrimihii ka dhacay koonfur galbeed sidee kula tahay that is true waxa waaye maxaa la jiray arrintaasi dawladnimada halkii ay macnaha beesha caalamka ay garbahana waday ay macnaha nala waday oo maxaa la jiray alaayaal qaramada midoobay garwadeen ay ugu ahayd haddii ay macnaha nimankii maamulka hadda maanta jira ugu sarreeya ee nabad iyo nolol ay garan waayeen in maamul goboleedyadii oo shalay maxaa la jiray alaa iyo xaal lagu soo dumayay in aan macnaha geedi socod wadahadal in loo furo waqtigii sheekh shariifa ugu fiicneed somalilan wadahadal loo furo wadahadalkaasi meel fiican uu garay oo dalka turkiya la tegay dhowr bar waa la fariistay waxyaala badan aan isugu soo dhawaaday barnaamijka meel fiican uu maraya xasan sheekh waqtigiisa waa la waday nimankan waxa waaye maxaa la jiray dawladdii kacaanka militariga xukunkii camal alaa iyo xaal waxay keeneen in safiiradii oo qunsuladii oo maxaa la jiray adeegooda aasaasiga ah inay ka buriyaan in beesha caalamka waxa waaye maxaa la jiray gobol annaga naga tirsan waaye ay yihahdeen awood ay umaquulsadaan waxaasoo dhanna meeshaasi waddankii waxbarashaa jirta maxaa la jiray nidaam baa jira aasaasiga nidaamkooda oo maamul oo hoosaad oo fiican bay haystaan nabad bay haystaan in nabadooda maxaa la jiray alaa iyo xaal aan laga qasin dawladnimadana waxa waaye maxaa la jiray alaa iyo xaal wixii khaladaad ay tabanayaan dawladda federaalka inay macnaha ay ka taxgeliso oo macnaha ay rightkooda siiso dhinaca doorashooyinka oo kale musharaxiinta loo ogolaado si ay ugu tartamaan maadaama barnaamijkaas laga saacidey walaaltinimo iyo wanaag loo boojiyo oo macnaha qalbi furan xaaran la siiyo ayaa la rabay marka waxa waaye maxaa la jiray alaa iyo xaal tahdiid iyo maxaa la jiray alaa iyo xaal tan koonfur galbeed lagu sameeyey mid ka mid ah ayaa somalilan laga rabay laakiin somalilan ciidan iyo maxaa la jiray dhinacan wal waa ka dhisan tahay maanta waxa waaye maxaa la jiray dawladdii ingiriiska inay macnaha wasiirkeeda gaashaandhagga uu tago wixii baahidooda ah macnaha alaa iyo xaal oo hore loo kaalmeyn jiray la siiyo dawladdan maxaa la jiray inay macnaha wanaag aysan meesha kusoo wadin oo wax walba maxaa la jiray alaa iyo xaal meeshii ay taagnayan meel kasii liibat inay geynayaan ayaa beesha caalamka u aragtay waa tahay haddii aan fiirino oo kale xilligii doorashada ay dhacaysay musharaxiintu mid kasta wuxuu soo bandhigayey manifesto waxaa loo yaqaano afka qalaad ama waxqabadkiisa uu doonayay inuu maamulo waxaa barnaamijka weli ila falanqeynaya oo martii ugu ah
حزبي قاسي أما بحزبي قدومه كي هاي مختار ربو المنصور أو لغوما قعابو أمني عدالة وحاكم دا عبد الباري يو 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 دكتور محمد دكتور محمد مركا كوباد انت عن انقدال أقول لابنين أريمها لحريري وقتي ربشديه دعاي يولي بقرميدي مدوي سفير كيدي لغي إريي سوماليا بل محاك هذا بحي قد بدي رنتي هجاميها سيدة لغا الدونيا سيدة سيدة هاد هجاميه شبطار وشيغي وحي هيد وحيارة هادتك باهيدو دوك هادلي وحيو كهادلي إنو جددك فوري دوانو إنو تولوينك فوري دوانو وحيو شاقي إن سدح قولو أي محاي هيتي جددك مقدشي بايدو وحيران تهي قولو حوا يكون الخوارج تهو شوابك إي موريان تهو كو شاقي قولي أكلا قولي أدرك الدولة دو تهو عد أي كاعم القاعتان جرين وكو شاقي مركز سيسحو الشاقي دادك وحي دريمين وشاقي وحيو قبل نهينا الله بكو فصن دوانو إن محاي هيتي لباعتان مجري دونتو أما عنيق وهم شاس كو جره oo amli howlgalkaas dalka lagu sifeynayo koonfurka lagu sifeynayo ku jiraan ku dhimaan laakiin min kasta oo xil doonayo wuxuu sheegaa inuu waxyaabaha saanan sameeyni ma laga yaabaa inay uu kala midaysiyasiinta inta laga bartay waa nin maartay wuxuu sheegana karun wuxuu ku hadlana karun sheega waxa dadka intaas leeg ugu saabtumaayeen u garab taageen ugu qayb ugu weynaa ila haddan ay jidad ku taagan yihiin oo taangiil la kor taagan waxa weeyaan wuxuu ka hadlay waxa dadka qalbigooda taabanay ka hadlay waa taa safiirkii gaarka ah ee qaramada midoobay u fadhiyay Soomaaliya waxa la sheegay in warqad luqad adag ku qoran tahay inuu dhowr jeer u diray dowladda Soomaaliya arrimahaasi oo kaleeftay inuu shaqadiisa ku waayo bal ka warnaaydana ambassador Nicholas Haysom runtii markii wad waan waxaan u diray hambalyo gaar ah aan nahay siyaasiinta ay shacabka koonfur galbeed abaal waxaan u haynaa weligii aan dhamaanin laana nikel saysan wuxuu gartay mas'uuliyadda saaran dareen mas'uuliyadda ka saaran wadanka ayuu dareemay wuxuu arkay in 4 milyan ee bar dad ah oo rabitaankooda la xoogaayo oo loo adeegsanayo awood qaar koodna la diri qaarna xabsi lagu guray qaarna la kireeyo arkay markaas wuxuu ka keenay su'aal wuxuu yiri in waxa meesha ka dhacay ilaa kiis amni weeyaan wuxuu yiri wuxuu warqad u qoray wasaaradda amniga wuxuu yiri dad baa meesha lagu dilay dad baa meesha maartay lagu dhibaatay dad baa si xabsi lagu dhigay laakiin arrimaha amniga sharaxa oo shahaadada ayaa duubay waxay UN ka waxay uga baahan yihiin details tafaasiil uga baahan yani waqti uu taabtay soo waatay dawladdu waxay sheegtay inuu ku madax banaanida Soomaaliya wax u dhimay madax banaanida ma dadka shacabka koonfur galbeed aan dilayaa ayaa hadlan miya madax banaanida Soomaaliya ma dadkii shacabka banaan baxayaan leenaya inta 500 xabsi aan gelinay cid iga soo baxday taangi Itoobiyaan dardarsiinaya qofkii ka hadlana madax banaanin Soomaaliya ku tuntay tan kale madax banaanin Soomaaliya Itoobiyaan kan oo ilaalinaya lamiya ambassador rakan hesbe burburay waxaasi waa iska muuqda sida loo soo yahay wadamo badan oo kuwa dariska ay ka mid yihiin ayaa Soomaaliya u jooga nabad ilaalin Itoobiyaan waxay ka mid tahay dalalkaas ku jira Soomaaliya isla markaana amaanka sugaya hadii ay arkeen maslahad in la soo xiro Muqtar Robo oo uu amaankii baydhabo iyo deegaanada kaleba uu ku jiro bal ka waran ciidamada waddanka jooga Amazon baa ilaahay maan dheedi ku joogaan wax uu sharci u fasaxayo iyo wuxuu sharci u fasaxayn ayaa jira waana la ogyahay mandate-kooda hadda Google-ka gareyso Amazon mandate-raad ku soo qoraya wax la ogyahay weeyaan Amazon mandate miya kamida in ciidan nin musharaxa oo shahaadooyinkiisa haysta oo habraaci doorashada maray oo diyaar waa in la soo afduubo maartay in la soo afduubo oo la yaani qaab sharci darro lagu soo afduubo amso hatta inay sharci darro tahay xukuumaanisa ee amso waxay aan baa nakalis madara warqadii soo saareen ila anaga waxaas qabashadii shaqo kuma aan lahayn in sharci darro sharci darro tahay ayaa meesha ka muuqata waxaas waxa weyn Itoobiyaan kaasina hadda waxaan rabnaa in waan u qornay African Union waan u qornay International Community anoo codsanayna nimanka baydhabo jooga especially ciidanka baydhabo jooga waxaan rabnaa haddii Amazon yihiin mandate-ka Amazon way garab mareen way dhinac mareen waa in sharci uu qabtaa waa taa dunida siinaa ku joogaana shacabka loo sheegay loo nimanka Amazon maan xuquuqooda ku joogaan shacab oo iska celiya ayaga dadka iska kicinaya waa taa waxa la ogsoon yahay Ethiopia ugu horeystii inay ku imaatay xilligii dawladdii ku meel gaarkeed Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf ayada waliba baarlamaanka Soomaaliya isku gacan qaadeen ma soo gali karaan isla markaana waqtigaas waxaan xasuusanaa gudoomiyaha baarlamaanka inuu ka soo jeeday koonfur galbeed Soomaaliya ma la isdhihi karaa ilaa iyo xilligan waxaa jira qaladaad u baahan sida uu ka dhawaajinayo Dr. Maxamed
qaladaad badan oo dhinaca ammaanka oo in la saxo u baahan isla markaana ay ku kacayaan ciidamada AMISOM? Taas waxa waay markaan wax ka yiraahdo arrinta oo maxaa la jiray ciidamada oo wadamada oo xuduudaha aanu leenahay oo dariska aanu nahay baarlamaankii Cabdullaahi Yuusuf ayaa isku qabsaday in ciidamada safka hore lasoo geliyo ama ciidamada aan safka hore ahayn oo sida Uganda iyo Burundi iyo Rwanda iyo ciidamadaasi ay soo galaan calaa ii xaal si musuqmaasuq ahoo maxaa la jiray baarlamaankii la afduubay ayaa maxaa la jiray ciidamada safka hore calaa ii xaal la baasmariyey si awood xooga ayaa la dubasmariyey markaas waxa uu oolaynahay allah u naxariisa madaxweynihii waqtigaasoo Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa u oolaynayay iyo rag badan oo maxaa la jiray barnaamijkaasoo ilaa ay Muqdisho in lagu qabto oo maxaa la jiray awoodda oo maxaa la jiray alaayaal waqtigaasi Muqdisho ka jirtay in lagu maqooniyo Ethiopian ayadana maxaa la jiray waqtigaasi dana waxay lahayd ciil horo maxaa la jiray dagaaladii 77-kii waxyaalo badan oo cududo badan aa jirtay calaa ii xal barnaamijkaas maalintaas la khaldamay kabacdina hataa waxa weeye si sharci ee AMISOM macnaha loogu soo darin si oo macnaha farsamaysan oo maxaa la jiray nin aada clever u ahaa waqtigaasi arrimaha Soomaaliya faragelin badan kulahaa oo maxaa la jiray oo siyaasi oo ciidamadii horena ahaa oo Ethiopia ayaa meesha maxaa la jiray galaangal culus kulahaa ilaa waqtiga Xasan Sheekh uu soo gaaray markii Ethiopia maxaa la jiray marna raalliga shacabka ma ku joogin meesha waxa weeye maxaa la jiray awooddeedii iyo dana farsameed oo ayada dowlad weyn waay maxaa la jiray igeed ay ka macnaha xarunteeda ay tahay waxyaalo badan ayay macnaha xeelaysatay Ethiopia marna shacabkii ayada isma fahansana mana israacaan calaa ii xaal ilaa iyo gobollada dhexe iyo mudugii dhulkaas oo dhan waa laga soo diiday gobolkan koonfurta oo maxaa la jiray shacabkeedii dad nabadeed ah ayaa maxaa la jiray calaa ii xaal wax wanaag ah uma hayso inay macnaha dhibaato sidaan oo kale doorashooyinkooda ay aragalis geliso ninka shacabka rabana in lagu maqoonayo barnaamij noocaas ah ayaa macnaha maxaa la jiray ayada iyo siyaasiyiin guracan oo maxaa la jiray dana gaar ah leh ayaa maxaa la jiray isku kaashada barnaamijkaasi waxa waay Ethiopia marna masaalix Soomaali uma joogto calaa ii xaal in oo maxaa la jiray arrintaasi shacabka iyo waxgaradka aqoonyahanada inay barnaamijkaasoo dowladaha safka hore oo maxaa la jiray uqdudo dheer oo ciyada shacabka Soomaaliyeed ka dhexaysa in ay macnaha mandate-ka AMISOM oo maxaa la jiray laga noqdo laga fiirsado ayaa qabaal aniga Bardaale waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inaynan ogeyn sida ay taariikh u tahay bal ka waran adigoo gadaal ugu laabanaya arrimihii aan falanqeynaynay Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan dhinaca ammaanka iyo arrimaha la xiriira qaramada midoobay maxay ahayd Bardaale iyo arrintan uu ka hadlay uu ka heesay waxa weeyaan dhulka fiicnaantiisa iyo quruxdiisa iyo maxay ahaytay qof walba meesha ku dhasho yani waxay u leedahay qiimo gaara marka waxay heesna waxay qiimo gaar ugu fadhidaa dadka mutaqaana dad badan dib ugu laabanaynaa waxaan siinaynaa Cabdulbaar xiriirka haddii aad isbarbar dhigto sidii berigii hore ahaa iyo haatan ma la isdhihi karaa isbeddel ayaa imaaday oo waxaa isu soo dhawaaday ama isfahmay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaqiiqda horta waxa waaye maxaa la jiray dowladda hadda maanta jirta iyo maamul goboleedyada waxa waaye hadda kadib inay wada shaqeeyaan oo maxaa la jiray alaa ii xaal oo wax wada qabsadaan oo isku xirnaadaan maxaa la jiray ay wada shaqeeyaan xoogaa aada baad u yara fogaatay sidaan arkahay waa ka gaabisay madaxda ugu sarreysa dowladda in maamul goboleedyada waqtigii xoogaa maxaa la jiray ay xulgufta dhex martay in ay wada hadal ay macnaha la furto mar hore ayaa la rabay waqti maanta waxa waaye maamul goboleedka dhulka waa tahay haddii aan ka dhexgalo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Baydhabo uu yimid Cali Masaarkii uu ka qayb galay wuxuu tagay Garowe Cali Masaarkii uu ka qayb galay adoo isbarbar dhigaya waynu fiirin doonaa ka qaybgalkiisii labada dhinacba hadday noo suurto gasho bal ka waran arrintaasi maasha allah waxa waaye maxaa la jiray madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye Koonfur Galbeed siduu ugu talagalay calaa ii xaal markay hawsha u martay calaa ii xaal isagoo istihzaa iyo maxaa la jiray waxyaalo badan oo aanan macnaha bulshada reer Koonfur Galbeed aanan u qalmin ayaa khudbadiisii maxaa la jiray laga dheehan karaa sababtoo ah meeshaasi xildhibaan qaran baa dhigtay arday baa dhimatay dad oo maxaa la jiray guryo saqafyahood maxaa la jiray calaa ayaa laabiyeeri saaray maxaa la jiray xabadii ciidamadii diyaaradaha lagu soo guray oo maxaa la jiray Baydhabo la keenay shacab diyaarad raaca ammaan dartiis waan arki jirnay xataa haddii ciidamadiisa lugta ay ku imaan lahaayeen oo waddankii wixii isbaarooyin ay soo xaaqi lahaayeen oo buur ay soo mari lahaayeen sidaas Baydhabo ay ku imaan lahaayeen almeyna haddii dhibaato nagu geystaan wax maxaa la jiray annaga dhibaato nagu taagneed ayay macnaha waddadii fureen aan dhihi lahayn
لكن سيدها برأي الله وصارنا عمل هذه وعيدما ديارنا صو صاري كبعدين حبدا يكون باللاوين بينهم مقالة المحالة جري فرس مقالة واتاي إذا ماذا فدرالك سوماليا المحالة جري إذا ماذا إثيوبيين ومهدسينيين دور شدان حق حلال أي أود عدي واستهزاء رير كوفر قلبات وحييهين واتوصيواي تاسنا وحواي محالة جري على أي حال شعب كرير كوفر قلبات انت سي انك بدب وقران كرار لكن الصومال اللي ماذا اكتين كوين قدمية وانكوصة لابنين قبل محالة جري بنتلان مركان إراهضو بنتلان وحواي سي أهل نماء كالقعيلة ورالة نماء وحقبت في عن اسم هذا علماء الدين كود ايو سياسيين كود ايو حقرت كود عبدويل انكستو اي حمان ايو محالة جري حرقف كرد حيسي لكن وحي يردن على اي حال ورالة نماء ولا رشدية كويناتي مدحينها مدو تشوغي عاشي شلف وكقيب قلي بايدابو واكونا قادي وحاكلو اوغدن بي اما با مدو تشوغي قدوميه بارلمانكا او اساقان عرمو بادن كدواتي مركا سوالي سما ديه كردول دويد داشي حقيقة وحاواي محال جري على اي حال اناغو خطبات دي هون ايو ورنكي نوغو تاقنا لابدا بمحال جري ملفوق اي قارين شعب كرير كو فرقالبيت ارين تاسي وحاواي محال جري مدحوينها اماشو انو وحوانا هكا بل انفيرنو خطبتي مدحوينها حلق بيدابو كسونا ديبان سكو سولاوانينا مدحوينها فدرالك سوماليا وكسوغان بيدابو حلق اسي على مساركي مدحوينه لدورتي كونفور قلبيت سوماليا قيب كميدة مداما اينو هران ايدين كوبالان قادني ايدين سودين انو بلسي بردالا ان ايدين كوهر مرني وحير ان ايدين كتوسينو مقالكاسي waata wagaag dawadayaal muqaalkaasi aad arkayseen wuxuu ahaa xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku sugnaa baydhabo kana qayb galayay caleema saarkii lafta garan ama madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya gudoomiyaha koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba waxay la fadhiya Dr. Maxamed hal mar aan ku celiyo ee gudoomiyaha waqtiga oo gaaban hadii aad soo koobtid arimaha la xiriira wali waxaan falanqeynaynaa koonfur galbeed Soomaaliya bal ka waran xafladihii loo sameeyey iyo madaxweynaha iyo dadka kulamadii uu la qaatay waqtiga ayda wallahi maxaa la jiray horta meesha waxa way maxaa la jiray alaa ee hal madama tiimkii ay iswateen madaxweynaha dawladda federaalka oo maxaa la jiray uu keensaday maadaama uu siduu rabo maxaa la jiray uu wixii loo meel mariyay alaa ee hal in shaqadii oo shacabka waxa way maxaa la jiray yelkadeed laakiin ayaga waxa way meeshaas ay casho sharaftooda iyo maxaa la jiray على اي حال وحي او جس جس او شعبي او ورر كوفر قلبي لوس كريس واتاي واتاي هراد وشتان فيليا
waxaan ku soo celinayaa Dr. Maxamed bal ka warna adigu runtii madaxweynaha markuu meesha tegayay waxaa laga filayay wuxuu sameeyay wax islaamaysan lahayn waxaa laga filayay waxa ay dadba meesha ku dhintay Soomaaliya oo dhowr 15 qof oo ciidamada sabab soo diray ay xasuuqeen markii uu horeys wuxuu ahaa inuu garaawshiye ka bixiyo raaligelin ka dhiibo ayay ahayd waxay kaloo ahayd inuu ka hadlay doorashada meesha ka dhacday inay khaldanayd laakiin asaga siday la ahayd markaasi inuu wax ku sheegay laakiin waxa uu u muuqday in dadkii maxay ahayd siduu rabay waa tahay madaxweynaha si weyn ayaa garoonka loogu soo dhaweeyey casho sharaf loo sameeyey keligiina ma ahayn oday dhaqameedyo iyo dad badan baa kasoo qayb galay adiga hadaad xoogaa lacag haysato maanta waxaad helaysaa 500 qof oo kusoo dhaweeyso iska helaysaa ma fahantay balse madaxweynuhu ka ahaa inuu imaaday inuu ka qayb galiyo protocolkina madaxweynaha hadduu imaanayo waxay ahayd horta dadkii meesha la fadhiya oo la keenay waa dad diyaarada lagu soo daabulo xamar aan laga keenay dadkii deegaanka waad helaysaa filimo laga soo duubay kalibi laga soo duubay dadka markay saa u khudbeynayaan meesha ku qayna waa xero etoobiyaanka dhafarta jiha ka fadhiyaan magaalada inteeda kale dadkii guryaha lagu xareeyey taangiyaa la hor dhigay waa tahay ugu dambeystii xaaladda noocaas marka madaxweynaha waxay ku tahay runtii uma fiicna sumcad ahaan waxa weeye madaxweyne farmaajo dadka baydhabo dadkii waxay ahaayeen u codeeyey oo codka siiyey oo u sacabtumay oo taageersanay ahay waqtigaana haya Dr. Maxamed u diido inuu maxay ahaytay markuu intaasoo dadkoodii la laayo hogaamiyahoodii shacabku la xiro kadibna intuu u tago haddana kusoo si kooban su-aasha ugu dambeysta ama gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa baaqaada ku aadan koonfur galbeed Soomaaliya iyo weliba xiriirka sidaad u aragtid dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya adoo soo koobaya 1 minute baaqiga koonfur galbeed Soomaaliya waxa weye inay nabadgelyadu ilaashadaan inay horumarkooda ku dadaalaan inay maxay ahaytay ka shaqeeyaan sidii ay maaragtay inay gacmaha isqabsadaan ay ogaadaan inaan loo ogoleyn inay doorasho qabsadaan waxa weye doorashada isku diyaariseen inaad wax doorataan damacsanaydeen laakiin awooddii dowladnimada iyo qarankii dhaqaalihii qaranka u lahaa iyo awooddii caalamka ay lahayd ayaa waxaa loo isticmaalay in dadkii iraadadoodii la caburiyo marka waxaan leeyahay taasna waxa weeye insha allahu way soo noqonaysaa awooddiin dhanka xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo maxaaratay maamul goboleedyada maba bilownaba waxa weye waa ujeedaayo sheekh shariif xasan sida loo galay waad ujeeday maxay ahaytay hadda cabdiweligaas madaxweynaha bunta hadduu iska diidi lahaynna bay dhabatan ku dhacdaa ku dhicinay uu ku mahadsanaa cabdiweli inuu nimankaan yidhaahda noo imaanina waa tahay midoba bunta jubbaland-na haddaysan iska celinin oo sida puntland usan iska celinna sida koonfur galbeed ay yeelayaan marka waxa weyaan maamul goboleedyada iyo maxay ahayta waa aragtay xaaf wuxuu ku sameeyey madaxweyne xaaf madaxweyne kale ka dhinac sameeyeen waa tahay baydhabo waxay ka sameeyen waa aragtay puntland iyada iska diidamoyeen balaayo la damacsanayeen jubbaland sidaas hadda balaayo la damacsan yihiin nimankan niman waxa weeyaan mataqaanaa soo taagan oo wadanka meesha marka waxaad aaminsan tahay siyaasadda arrimaha gudaha dowladdu inay wax ka bedesho arrimaha gudaha waa ku fashilan tahay 100% arrimaha dibaddana iskaba dhaaf waa tahay adag cabdulbaari adigoo soo koobaya gudoomiyaha jaaliyadda koonfur galbeed waxaa tahay soomaaliya dalka kenya isla markaana xog badan haya marka koobaad adoo soo koobaya raallina ah waqtigan haya waxaad bal ugu dambeystii baaqaada aad u jeedinayso bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sidaad u aragto xiriirkii dowladda federaalka iyo kala dhexeeya maamul goboleedyada nasiib darro horta waxa waaye maalintii oo maxaa la jiray doorashadii oo dowladda federaalka oo maxaa la jiray maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku soo baxay annagu jaaliyadda koonfur galbeed ee dalka kenya iyo jaaliyadaha kale waxa waaye habeenkaasi raggii oo maxaa la jiray nairobi ku dabaal degay caruurta oo maxaa la jiray bigbigida lagu laaysay oo macnaha isbitaalada aan geynay calaa ay ahaal rajadi aad lahayd ka waran u dhaafaysay annagoo 6 bilood oo ra-iisul wasaar uu ahaa ayaa maxaa la jiray shacabka diyaarad lasoo raacay intii ayaa nagu qufulsanayd laakiin ma filayna maxaa la jiray in maanta waxa waaye dalka meeshii shalay sheekh shariif uu kasoo qaaday in oo dib loogu celiyo meel kasii liidato inuu macnaha sidaas la sameeyey ma filaynin waxaan leeyahay in siyaasad degan waxyar baa haray labada hal sane iyo xoogaaga oo maxaa la jiray calaa ayaa doorashada ka dhacday soomaali kulley inimay hal qof dooro mar ay doorato mar labaad ma dooranayso waa la yaqaana caadi ay leedahay waa tahay dowladdan halqabsiga ka dhigatay nabad iyo nolol waxay sheegtay in doorasho hal qof iyo hal cod ay keeni doonto islamarkaana dadka qaar siyaasadda falanqeeya ay dhaheen wax badan bay ka bedeshay amnigii iyo weliba siyaasaddii gudaha iyo tii dibaddaba ugu dambeystii meeshaas adoo diiradda saaray waxa waaye annaga nafsirkeena hami baa kalahayn inay macnaha waqtiyadii hore mise hadda waqtiyadii hore waan aaminsanayn inaan hal qof iyo hal cod wax u dhow la keeni karo
لكن هذا بهش وحواء محل جري حمر جوده هذا كسو عروفتي مامور قبل جري أيق وكرة تجين أو محل جري على أي على سياسيين تي حزبية أو محل جري محل جري أيق أنا نصيب كود إنه تجابيانو نورن أي معناها أي دورش لقرا على ربي حتى وحواء عبرين يوم محل جري على أي على إنه يسند حتى شر قبسن كرين على ذي بالله كيني مركب برنامج كاسي برنامج one vote كإيمان كرم معها سيدا ترتى الدولة إلى حساب حساب تنتو وهي خلاص إيه كده هذا كله إسكت سعره كله إني لا إنك نسيب كيس صوب حنا وحوي محل جلسة شرف أدوه يقول جسدي أيه وهرو شرف دور الشيء صوت دور الشيء صوت أما حسنت أيان آمين سنة هاي وجزاك الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي هذا ما حسنتين وتهي هجك ما شاء الله وما حسنتين سدوا نكسن البرنامج كان ولا قي قاتن هجاب دعوة يال ولي وحد دعوة إنسان أما با أي نهات نسوق قرن جب جبدي يجنتي برنامج كادود يدلع دا ومرت أما با أي عاوة إنه هو هايين مرتي دكتور محمد إبراهيم أو إسوا سلمركا أه أما با أد وجدوا مشرحي لدورتي مختار روبو أما با مشرحي وترتميه كونفرق البيت سوماليا مختار روبو المنصور أبو منصور يولي با عبد الباري وه قدوميها تشاليه دا كونفرق البيت دالكا كينيا أدي أدي ومهاسين يهين هذاك انتاسي أي نكسو أفميرينا قدهان برنامجكي أنا وحسن مختار أحمد وايلكا يا إذن السعود سيني تانية برنامج كان كيسي حيقاسي داسيو نبتقليو